علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتاي مع السنين kusoo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiis ah qodob xasaasi ah ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxiin tamidoobay oo tanaasulaya balse soo bandhigay shuruudo adag waxa maalmihii tagay ka socday caasimada muqdisho wada hadallo iyo kulamo u dhaxeeya madaxda maamul goboleedida iyo musharaxiinta mucaaradka kulamadani oo bilaawday markii uu yimid madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayay musharaxiinta sidoo kale si gaar-gaar ahi ama si guud ula kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Budland Saciid Dani iyo Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ilo xog ogaal ahay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in laga dooday qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii horay loogu socon lahaa wararka ayaa sheegaya in la isku afgartay saddex qodob oo waaweyn kow qabsoomidda shirka si shirka doorashada aanu u fashilmin midowga musharaxiinta ayaa ku guuleystay inay u kala dab qaadaan labada garab ee maamul goboleedyada iyaga oo ku qanciyay in meesha laga saaro kala shakinta iyo dooda la geliyay meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka horeyna loo socdo waxaana lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Afisyone iyada oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada dalka laba in farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada waxaa shirkaasi lagu heshiiyey in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo uu waqtigiisa dhamaaday uu wareejiyo amniga iyo doorashooyinka isla markaasina la soo celiyo booliis hore oo ay doorashada kala shaqeynayaan AMISOM xukuumadda Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay qaataan kaalintooda arrimaha doorashooyinka waxaa kale oo la isku afgartay in farmaajo uu saxiixo warqad uu ku laalayo awoodaha madaxweynaha ee hadda uu isticmaalo wixii ka dambeeyay 8 Febraayo waa haddii uu yeele saddex tanaasulka musharaxiinta dhanka kale wararka ayaa intaasi ku daraya in midowga musharaxiinta ay ku wargeliyeen maamul goboleedyada in ay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii cabashadooda miiska wadahadallada la geynayo oo ay ka mid tahay in la ciqaabo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii 19 Febraayo amniga doorashooyinka arrimo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay ka tanaasulayaan ka qaybgalka shirkaasi waa haddii qodobadaasi la geeyo miiska wadahadallada qorqor Hirshabeelle iyo lafta gareen waa inay tagaan Afisyone isla markaasina miiska ay soo saaraan 19 Febraayo saraakiishii weerarka ku lugta lahaa in ay gabi ahaanba la ciqaabo sidoo kale farmaajo waa inuu xilka ku wareejiyaa ama awoodda uu ku wareejiyaa maamul goboleedyada dalka Roble iyo AMISOM ayay shuruud adag ugu dhigeen dhinaca kale baahida ka jirta isbitaalada Muqdisho iyo bukaanada la xanuunsanaya caabuqa 19 oo farabeel noqday Soomaaliya waxay ku socotaa saadaal la'aan ka haysata halka uu ku dambeyn doono cadowga ilma aragtida ahi ee caabuqa 19-kaas oo soo ridanaya dad hor leh ayna dhimanayaan dad aad u fara badan dowladda soomaaliya waxay hore u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka oo ay ka mid tahay xiritaanka iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada muddo 2 toddobaad ahi waxaa kale oo xigay xirashada afsaarka ama gafuur xirka oo laga dhigay qasab marka la joogo goobaha laysugu yimaado taas oo sida muuqata hadda dhaqan caadi ah ka noqotay bulshada caasimada soomaaliya halka ay tallaabooyinkaasi u muuqdaan kuwa xadidaya faafitaanka xanuunka haddana waxay hal qayb ka tahay la tacaalida goobaha lagu daaweeyo dadka uu soo rido xanuunka caabuqa 19 waxaa la geeyay isbitaalka Martini oo ay dowladdu ugu talagashay in lagu karantiilo bukaanada inkasta oo bahda caafimaadka ee safka hore kaga jirta dagaalka ka dhanka ah caabuqa 19 haddana waxaa aad ugu yar tasiilaadka ay u baahan yihiin si ay u sii joogteeyaan dadaalkooda 90% isbitaalada dowladdu ugu talagashay inay qaabilaan bukaanada qaba caabuqa 19 waxaa gabaabsi ku ah qalabka oksijiinka lagu neefsado ama si kale marka loo dhigo ICU-da oo la jiifiyo dadka oo xanuunka ka qaaday neefsiga oo ay qasab tahay inay helaan oksijiin ay ku neefsadaan waxay noqonayaan xad dhaaf aan maarayn karin qaabilaad hor leh isla markaasina dadka markasta uu soo rito aan marnaba la qaabili karin falcelin ballaaran oo aan laga helin dhinaca dowladda oo la xiriirta soo saarista iyo keenida qalabka neefsiga waxay isbitaalada qaar ku qasabtay inay joojiyaan qaabilaadda bukaanada qaba xanuunka kuwaas oo loola soo degdega hoygooda isla markaasina ugu dambeyn halkaas ay ku geeriyoodaan maalmihii dambe waxaa jira taakuleen gudaha iyo dibadda ka yimid sidoo kale shirkadaha gudaha Dahabshiil iyo Hormuud ayaa ugu deeqay oksijiinka waxaa muhiim ah in badbaadada bukaanka laga hormariyo beesada laga heli karo iibka haamada oksijiinada
oo sida muhiimka ah uu san qof walba awoodi karin qiimo ahaan waxa la jooga waqtigii ganacsigu noqon lahaa mid la jaal ah bulshadiisa oo xaalad adag ee dalka ku jirto laga fikiro sida wadajir loogu samata bixin lahaa si kastaba ha ahaatee dadka qaar ayaa qaba isbitaalada qofkii lacag wata ayaa la geeyaa qofkan lacag wadana irdaha ayaa laga soo xirtaa Universal TV ayaa ruwaayad ka sameysay qaabka isbitaalada ay ula dhaqmayaan dadka bukaanada ah aan lacagta awoodin halka qofka lacagta awoodana si degdeg ah gurigiisa loogu geynayo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo badsanaya ciidamada harmacadka isla markaasina dhalinyarada reer Muqdisho aad u qoranaya qorshe lagu kordhinayo ciidanka laga qeyliyay ee harmacad oo si hoose uga socda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliya ee General Kaahiya oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhalinyaro hor leh oo lagu biirinayo ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee harmacad dhalinyarada qoranaysa ciidankaasi ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga General Kaahiya waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siiyo intii loo qaatay inay ka mid noqdaan harmacad saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u sheegay in hawsha uu gacanta ku hayo taliyaha harmacad Farxan Qaroole isla markaasina uu qoritaanka ciidankaasi si ku meel gaar ahi uga bilowday xerada General Kaahiya oo ku taala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir sargaal u xog waramay warbaahinta ayaa muujiyay shaki la xiriira sababta xilligan ay ku soo beegantay qoritaanka ciidankaani ku biiraya harmacad iyo hanaanka loo wajahayo dhismaha ciidamadaani ciidanka hadda howlgallada ee harmacad waxaa tiradooda lagu qiyaasay 900 oo qofood waxaana tababaray turkiga waxaa hogaamiyey sargaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole oo horey u ahaan jiray ururka Al-Shabaab waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyay madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxtinimada Soomaaliya sidoo kale saraakiisha waraysiga dhiibay waxay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliiska gaarka ah ee harmacad oo marar badan lagu xagliyay in xukuumadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ay si gaar ah u adeegsato ciidanka harmacad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya waxay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaana magaalooyinka la geeyay ka mid ah Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashada Cali Guudlaawe oo ku soo baxay sidoo kale Baladweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe dhuusa Mareeb oo ay ilaaladii hoggaankii Ahlus Sunna wal Jamaaca kula dagaalameen iyo magaalooyin kale habka ay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka harmacad ayaa shaki iyo walwal badan ka abuurtay mucaaradka dowladdan muddaxileedkeedu ka dhammaaday iyo qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka golaha midowga musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan loogu fashiliyay bannaanbax nabadeed oo ay soo abaabuleen ayaa turkiga ugu dacwooday qaabka ay dowladda federaalka u adeegsanayso ciidanka uu tababaray turkiga ee gorgor iyo harmacad sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa khudbad uu bishii hore ka jeediyay Garowe waxa uu ku soo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka harmacad isagoo ku tilmaamay kuwa manaxayaal ahi oo si gaar ah u adeegsado madaxweyne farmaajo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka harmacad isagoo naqdiyay hadafka ay ku howlgalaan harmacad inta badan waxaa hadda loo diraa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaalad adag sida weerarada argagixisada ama Al-Shabaab markii ay soo weeraraan hoteelada iyo maqaaxida magaalada Muqdisho sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankaani waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye Al-Shabaab ayaa intii uu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan oo ay ku baxeen askar injineere iyo shaqaale kale oo shacab intaba balse waxaa harmacad lagu amaanaa in waayihii dambe ay aad u xakameeyeen weeraradaasi kuwo badanna ay ka fashiliyeen ururka Al-Shabaab dhinaca kale wasiirka amniga xun Dubay oo la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khadar wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xun Dubay Jimcaale oo ku sugan Dooxa ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sheikh Khalid bin Khalifa bin Cabdicasiis Al Thani labada mas'uul oo yeeshay kulan saacado badan qaatay ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar wasiir Xun Dubay oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyay Qatar taageerada joogtada ah ee ay siiso dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed
waxa uu yiri waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar anigoo kaga mahadceliyay taageerada dawladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu yiri wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo maalmahan ku sugan dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Dooxa Qatar ayaa ka mid ahay dalalka sida dhow u taageera dawladda federaalka Soomaaliya iyada oo mashaariicyo kala duwan ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Qatar ayaa la og yahay inay si weyn u taageerto farmaajaha waqtigiisa dhamaadiye Fahad Yaasin oo dalka burburin ku haayo hase ahaatee Fahad Yaasin hadii uu jagadaasi ka dega ama dalka uu ka cararo Qatarna sidaas ayay dalka ugu tagaysa dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka